garoonkani oo lagu magacaabo Barkulan oo u qalabaysan si casri ah ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jiraayay ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco qaar ka mid ah baahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa hadal kooban ka soo jeediyay xafladdii lagu furay garoonkaasi maamulaha garoonka Cabdirasaaq Faarax Ilmi iyo Cabdullaahi Siidaani oo ka mid ah baahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Hawshan garoonka kulli in badan baan wadnay niman dhalinyaro ah oo kulli wax weeyaan khibrad ahaan aan kulli garoonka aad wax badan ka fahansanay hase yeeshee alxamdulillaah Ilaahay ku guuleeyay baa waday garoonka waxaan ugu tala galay in dhalinyarada gobolka waxaan ku soo kordhiyaan kulli marba talaabo la qaadaya tani waxaan u maleynayaa waa talaabadii koowaad ee qaadeen insha Allah waxaan rajaynayaa talaabada kale inay wax ka sii qurux badan inay sameyn doonaan hadii Ilaahay ka dhigo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar sharafta aadka u qiimaha badan ee barasaab ku xigeenku ka mid yahay ee xildhibaanadu ka mid yihiin iyo mar sharafta kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladdan u furayna garoonka garoonka magaciisa waxa la yahay Barkulan baa la yidhaahdaa aad baan idiin soo dhaweynayaa insha Allah waxaan ugu talagalay hadii Ilaahay ka dhigo inay ka mid noqdaan garoomada dhalinyarada waxa weeyaan ay ku muujiyaan kubadooda ku muujiyaan baan ugu talagalay madaxtada galabta waxaanu joognaa garoon cusub oo laga furay magaalada Barco gaar ahaan santaraalka magaalada bartii uu oli jiray kaarihii maalintii ugu horreysay ee sanamta Burco soo gashay bartii uu oli jiray lagu gubay marka waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka aynu ka faa'iideysano waxaynu haysanaa garoomo badan dhalinyaro badan baa maalgelisay imika garoomada dalka marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii labadan garoon ee isku dhegsan u sameysay dhalinyarada sportka si uu kor ugu kaco tayada sportska dalku qoladii maalgelisayna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay irsiq xalaal uga soo saaro dhalinyarada kalena waxaan leeyahay aynu ka faa'iideysano barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo iyaguna ka hadlay furitaanka garoonkaasi ayaa ka waramay ahmiyadda garoomada u leeyihiin dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ku suganahay garoon cusub oo aad iyo aad standard sareeya oo ku soo biiray garoomadii magaalada. Garoonkaasi waa laba garoon oo ay dhalinyaro isu tagtay oo muwaadiniin gobolka reer Togdheer ay maal gashadeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa garoonkaas magaciisa Barkulan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxay ka doonayaan maarta ka siiyo oo ay runtii oo ay ka faa'iidaan. Waa uga mahadnaqnaa runtii waana soo dhaweynaa garoonka waana iskarab taageynaa dhalinyarada runtii iyagu soo kordhiyay laba garoon oo isdhex yaala oo roog wanaagsan oo casri dhigeen si fiican bay u dhiseen. Marka dee waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Halkan aanu taaganay garoon ka dhigeen waa bartamaha magaalada Burco weeyaan. Garoonka magaciisa la yiraahdo Barkulan Stadium oo ku soo biiray garoomadii hore ee magaalada ka jiray ee qaab casri ah oo garoomada caalamiga ah loo habeeyey dhalinyarada maalgelisay marka hore waa baarigeynaa, mar labaadka waa dheeri gelinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka aad geliseen iyo maalgashiga aad geliseen magaaladiina, aad u soo koriseen bulshadiina qaybta sportiga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaad kala soo qayb galo dhalinyarada kalena inay fikirkaas oo kale la yimaadaan oo maalgashiga gobolka iyo horumarka ka socda ay ka qayb qaataan. Idinkana waxaad leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dowrkiina baad qaadateen. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga, loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.